alxamdulilah rabb aalmiin w salaatu wslaam l ashraf nbiyaai w mursalin sydina muxamedi wl lih w saxbh w w bad waa wacdigeennii diiniga ahaa waxaynu ka hadlaynay ama aynu deriskeenii hore ama wacdigeennii hore aynu ku soo qaadanay waxyaalaha wasaail thabaat ama asbaab thabaati cala diin waxyaalihii qofka ka caawinayey inuu ku sugmo diinta waxaynu soo sheegnay dhowr qodob ayaynu ka soo hadalnay ay ugu dembaysay ilaahay xusgiisa qofku inuu badsado nebigeennuna sala allahu alayhi wasalam ninkii yidhi aniga nawaafishii iyo laamihii markaa diintugu ay ugu farabadatae waxaan doonayaa shay aan ku dhego wuxuu nebigu sal allahu alayhi wasalmyidhi laa yazaalu lisaanuka rabban min dikr illah carabkaagu yaannu ka suulin mid ka qoyan ilaahay xusgiisa mar walba carabkaagu ilaahay xusgiisa ha ka qoyanaado oo carabkaaga ku hay dikriga iyo xuska ilaahay ku hay buu yidhi marka waxyaalaha ugu muhiimsan ee qofka markaa hadduu jihaad ku jiro iyo hadduu wax kala qabanayaba ku suga dikriga ilaahya xusgiisa ayaa ka mida waxaa ka mida waxyaalaha caawiyo ee qofka markaa ku caawinaya inuu markaa sugnaado arufuqatu saalixa dadka wanaagsan ee uu la rafiiqo ayaa ka mida inuu markaa qofku la saaxiibo culimmada inuu la saaxiibo dadka saalixiinta inuu la saaxiibo dadka dadka diinta ugu yeedhaya inuu la fadhiisto waxay ka mid tahay waxyaalaha ugu waaweynee qofka diinta sugnaanshaheeda ku caawiye ayuu ka mid yahay haddaad doonaysa diintii inaad ku dhaqanto haddaad doonayso inaad cibaadaysato waa inaad ehelkeedii iyo dadkeedii iyo bahdeedii iyo goobaheedii inaad tagta ayaa laga maarmaana oo aad markaa ka dheeraato meelaha laqwiga iyo lahwiga lagu hayo dadka markaa aan ilaahay ku xidhnayn ee aan diinta markaa ku xidhnayn ee aan rufqada wanaagsan ahayn waa inaad ka dheeraataa ee nebiyullaahi maxammed ayaa ilaahay wuxuu farayey inuu markaa saxaabadiisa iyo dadka fuqarrada ah inuu nafdiisa ku dhex xidho oo aanu markaa kuwa maalqabeennadaah iyo kuwa markaas xilliga gaalada ahaayo inaanu u hanqaltaagin إلى لي واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ألا لي كحد نبي محمد ونفض هذا كوا رب جود عابد يشر كودا نفض هذا كحد بالليل قال إنه رأي قال كوا إله يا إله عباد يساق مشغول صن نفض هذا كحد بالليل حدود لازم وكو دحجو الله قد حرو أيقوا وحيو عابد أنا إله وش يصيرها لها شيء س دونية labadadayndhood yay ka tallaabin baa layidhi kuwa adigoo ziinada iyo quruxda iyo dhalaalka adduunyo adigoo doonaya indhahaagu yay ka tallaabin ba layidhi sidaasaa nebiga maxamed sala allahu calayh wasalam ilaahay uu faraya ayuu u tilmaamayaa nebigeenuna sala allahu calayhi wasalam waxau inoo tilmaamay qofka markaa wanaagsan ee lala fadhiiso iyo qofka xun ee markaa lala fadhiiso wuxuu laba mahaal iyo laba tusaale ayaa nebigu sala allahu calayh wasalam ka bixiyey qofka markaa qof wanaagsan la saaxiiba ee la fadhiisa waxa weeyaan qof markaa cadal iibinayo oo kale ayuu nebigu sala allahu calayh wasalam ku tilmaamay waayo imaa saddexxun bay mid noqonaysaayo imaa dee inuu dka iibsato imaa inuu wax kaa siiyo inaad ur wanaagsan ka hesho waayo dee wixiisasa wada bukuuraho markawada urayo urwanaagsaadkamibanima a tabtaaca minhu inaad ka iibsato inaad urwanaagsan ka hesho iyo inu markakbasiiywlaakiin qofa markaisagu de qof xunla fadiista amaba la saaxiiba waxa uu ka dhigan yahay dee qof la fadhiistay qofka afuufaya marka xadiidka marka dhalaalinaya ee buufimada markaa buufinaya waayo ama maryuhuu kaa gubi ama ur fi ur yani aan wanaagsanayn iyo shiir xun ayaa ka soo bixi labadaa mid ayuunbuu noqonaya markaa nebigu sala allahu calaey wasalam wuxuu inagu dhiiri gelinayaa in dadka wanaagsan lala saaxiibo in dadka wanaagsan lala fadhiisto taas ayaana markaa qofka ku caawinaysaa inuu diinta ku sugnaad u hayso haddii kale markaasoo dadaan diintaba ku sugnayn uu markaa dee dhex galo waxa weeye isagana waa la jiidanaya qisadii ninkii reer banu israa'iile nabigu sala allahu calayhi wasalam inooga warramay ee wudi intuu dilay sagaal iyo sagaashan qof ayuu doonay in ciduu waxweydiiye in loo tilmaamo nin markaa iska suufiyaho yacnii iska wadaad aan aqoon lahayna oo meel markaa iskaga cibaadayso raahiba ayaa loo tilmaamon aqoon diineed aan lahayn kii ayuu weydiiy u ninkan sagaal iyo sagaashan buu dilaye wax toobada ma leeyahay xaggay toobadii u joogtaa buu wax toobadu leeyah ma jiro isagiina markaa boqol buu kaga dhigay oo uu dilay wuxuu weydiiyey haddana in loo tilmaamo dhulkaa dadka jooga cidda ugu aqoonta badan in loo tilmaamo ayuudo nin caalima baa la tusiyey waa u tegey wuxuu yidhi ninkani sagaal iyo sagaashan nafood buu dilaye wax toobaa ma leeyahay sheekha calimkaaha wuxuu ku yidhi haa wuu leeyhisagi iyo toobada yaa iskala hor isaagayee dhex gelayaba ya, ayuu ninkaa ee sheekh ahaa ee caalimkaa uu ku yidhi markuu u sheegay baabu tawba inuu markaa u furan yahay oo uu toobadkeeno haddana wuxuu u raaciyey wixii toobadkeenkiisa ku caawinayey ayuu u raaciyey wuxuu yidhi meeshan iskaga tag meesha meelheblaayo layidhaahda tag halkaa waxaa ku sugan dad wanaagsan oo ilaahay caabudaya ilaahay la caabudo dhulkaaganna ha ku soo noqonin waa dhul xune halkaa waxaynu ka fahmaynaa qofku marka uu toobad keeno xumaanuu ka toobad keeno waxaa la doonayaa inuu bay-adii iyo degaankii iyo asxaabtii iyo dadkii inuu beddelaabaa laga rabaa markaa meeshaa teg buu yidhi dad wanaagsan baa ku nool kuwaasaa markaa adilahay la caabudiyao yacnii iskudayashadaa iyo cibaadadaa la wada qabanayo ayaa markaa khayr iyo wanaag ku jiraa halkanna ha ku soo noqonin buu yidhi waa dhul xune yacnii dddadkii xumaaye meesha ku noolaa ayaa dhulkiina markaasamymrkadhulkoodiialagu tilmaamay dhulxun inayh mrkmacsiyadu taiir bay ku yelmratdhuk wdhulxu ay odha markanikegninki caalimka ahaa qiimaha uu leeyahay ninkii baabkii towbada dee waa u furay oo waa u sheegay isla markaa taladii marka towbada ku caawinaysa kusugnaasaadiintana waa u rai halkii uuu tilmaamay iyo qoladii u tilmaamay isagoo u socda ayaa dhexdii gerida ay ku qabato malakulmawdkgu yim halki ayukudinta waa isuqabatay marka malaaigti caaabkaiyo malaaigtii janaaynaxarsisu qabatay markaasaa ilaahay wuxu u soo diray malag suuro aadami leh waxay leyii kani weligii kheyr msamaw caaabt anaga ayakaaso cadaabn wiinaar waly m watoobaqalbiglqngakaxanna ninkii malagga ahaaee ilahay suurada biniadmiga uga soo dhigay wuxuu yihi dhulku kayim um iyo dhulkii wanaagsanku socda iyaasa tolba tii uu dhowaado ayub markaa malaaigteedu ay qaadas haduu ti umaudhawaana maaabq adu tii ku soadhaw malatram aya qady way qiyaaseeoo aaaqaar waa timam inutaako tu kusocdaudhawaaday ama ilaahay naxariistiisa iyo toobada isagoo nagu dhiirigelinaya iyo sicata fadlihii inuu waasic yahay ilahayna tusinaya ilaahay baa ila dhulkan iyo wax walba amraa kii uu ku socdayna wuxuu yidhi soo dhowow kii dhulkii kalena ilaahay fogow buu yidhi sidaasuu markaa ugu dhowaaday oo halkaasu weliba laabtiisi iyo xagga ayay u dhowaaden o saasay malaa'ikaturaxma ay markaa ku qaaday waxaynu markaa u soo qaadanay kisadaa waxa weeye qofku marka uu toobad keeno eeu diinta ku dhaqmayo ee wanaagga sama wayaala ku caawinaya waxaa kamid rufuqada wanaagsan saaiibada wanaagsan iyo dadka wanaagsan iyo meesha wanagsa markaas ilh lagu caabudo inuu tago sdaraaebmeelihimark din kwanaags lagahiwgagjwayaalrutii ka cawinay qofka inuu diinta ku sugaado waxaa kamid adacwatu ilallah inuu dadka ilaaha dintiisa ugu baaqo intii awoodiisaah intii awoodiisa waxaa khayrka iyo wanaagga muuqda faridiisa iyo waxyaalaha xumaanta muuqataay dadko dham culimo ayay ku wadayihii in salaada la tukado in wanaagga la sameeyo in akhlaaqda wanaagsan lagu dhaqmo in xishoodka wayaalahaasoo dham dadkodha ba culimo kua inuu baqd waa wadiifadi rususha iyo abacoodi waxaa layidhahda haddii aanad adigu baaqa noqoni adaa lagu baaqaya dadka xun hadanad adigu u yeedhin yagkye markaad adigu baaqan noqotee dadka aad wanaagga ugu baaqdana waxaad helaysaa hal jazau lixsaani ila alixsaan wanaagga aad samaynayso ilaahay wanaag ayuu kaaga abaalinaya marka khayr ayaad ka helaysaa taana in dadka khayrka loogu baaqo iyadanaaan ku dadaalo si aad khayrkii adugu aad haysatey aada ugu sugnaato wa bilahi tawfiiq